والله بالله تلها قبلها دتك ديجان كدجنا حوالي صومالي واسكدليسا وأنا شرفيهن شرفتنا شيء عدي منت عدل كدول غادينا أوكي أنتي قبليه ما قيمة تريسا مس قيمة هذا كراو غاديسا أنا صومالي أنا قصن كانوا تاجين هم الحين تاجين أنا كل حجنا ربناه ما نو فورر سنين أبحنا أنا وحنا لكربا وجدحن إن كل متان مربنا ومديسنا هدان مدحنا هاي idinkoo ciidankii ahna inaad midowdiinaan rabnaa sidaan shalaydiigu hor soconnay oo indii dhaxseexanaynay oo indii abaabulaynay oo baahidiina uga warqabnay oo bugtadiina uga warqabnay haddana inaan uga warqabnaan rabnaa hool idigu hoggaamino oo idii abaabulno oo meel kasta oo kuwa adigayga mid uu joogaan inaan tagnaan rabnaa hadii ilaahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in annagoo ah mas'uuliyiintii deegaankan oo loo yaqaanay hoggaaminta dagaalka inay ku midaysnaayeen maanta iyagoo midaysan oo sidii shalay isku jeclaayeen iyo si ka fiican maanta isku jecel oo meeshii shalay hawsha ka wada hayeen si ka daran maanta u wada haya oo qalbigoodu midaysan tahay inay hor yimaadaan si ay qoryihiina u mideeyaan waa ku faraxsanahay in maanta meeshaan iyadoo نمبا ودا او كسو غلاي ان ليس سلامان اي ادك تهي دب لو ولا لوبي حدي ان هاي مدح وان كوميدو ان وخي تهي سياسه نغا دخايسا او نقيبينايسا ان ميل اسك دغنو وحنا نو دخهيا نيمان نوغا درن او نو ود ديلايا او نو ود دولينايا او سومالي دولينايا او ان دغالسنها بود كا تاغني cadawga qorogeena iyo qulubteena aan u midowno markaan cadawga iska bixino oo aan midownana wixii kala hotelo noo yaala aan isugu soo noqono saasaan horta ku midownay dagaalka shabaab inaana ku kala raaricin inaana isku qalbi gaarin in qof lagu hadlayaa oo gooni loogu hadlayaa oo lagu xumeeyaa aysan jirin saasaan anagu ku soo midownay sayidkii waxaa laga sheegay saddex talo qofna uma deysto reer roba meel heble ka daay reerka ma loo rara mase abaartan looga taga qof uma deysto wuxuu yiri roobka loo rara cadawgaaga meesha taagan waa kuu soo tashtay ma la dagaalaysaa oo ma u tashanaysaa mase waa ka tagaysaa may cadawgu waa wajahayaa waa kama tagaayay waa la wajahay weligay rag taladaas ugama taganin soo hora meeshaan taal martiya meeshaan joogta ma cunaysaa mase waa sadaqaysaa martida siinaysaa anaa qadaho martidan siinaa hawyul saddexdii maada mid la mid ayaa meeshaan taalla annaga haddeertaan shabaab aana hor jooga socadow maahan isagoo meeshaan soo taagan miyaan annaguna aan dhihi karnaa ree hebel asaan iyo hebel asaan iyo siyaasi hebel asaan iyo hebel fiicani hebel xun maan dhihi karnaa ma ka baqanaa martiyaa nala joogta soomaali dagaalka maanta ay ku jirto annagaa bilaawnay qof hadday dowlad tahay iyo hadday qabaayil tahay iyo hadday qolad kasta annagaa soo gelinay markay soo galeen miya annagu ka baxna u baqanaa inta shabaab meeshaan jooga ama roobnooda amaan barwaaqo sugaynaa nimaa waxaa laga sheegay ninuu yidhi niyahow muddaan ismoogeyne waase isku imaanay maxaa ceebahood uga aragta saasuu intuu fiirshayro niyahow aakhirana u salaadliid adduun u kabaliid qaab xumadiisuu ka fiiriyey war annaga maalintii dagaal bilowday ilaa hadda 13 bilood laga jooga aan difaac ku jirnaa nin beer fashamaayda ku jira nin bartiisa raacdamaayda ku jira nin cibaadaystamaayda ku jira cibaada masaajidkaas nin tago hadda oo qur-aanka barto axaadiiska barto diin raacdamaayda ku jira awlaba nin walba waa dukanaaye horta cibaado midka ugu weyn waa midka shabaabka annaga dadkeenna waxaan ugu sheekaynaa wiil baqda oo shabaab iyo cadow ka baqda dadkeenna kama dhalan taas maan rumaynaa mase waa beeninaa sideedaba halgankan lagu jiro waa halgal gobonnimo doona oo idinkuna aad isku gunnimada iska qaadaysaan soomaalina aad ku gobaynaysaan caalankaasna idinkaa kor u qaada iyadoo soomaaliya iswarsanayso shabaab maa qori lagu taagi karaa ma shabaabaa la yska dhicin karaa waa been waa la yska dhicin karaa idinkaa bilaabay buurtaan fuulnay ma ka degnaa mase horaan u soconaa
هرت قول عدين رجينا يا دفاع دفاعات كجرتين نميه بير أم بود الهين هرت أما بدر لقطع بكرة ماشى عن مرصدة عن عن نوق دجن أصلاً حر هين ما نوق حر هنكرنا أنت أبقال نجدر دجال كي هذه يبالات كتكتين أو العلير كتكتين أو البرف كتكتين أو عيل أحمد كتكتين بكو خيرتين مسوا كو خسارتين وأكون نستين سوما نكر ربنا مكاس إنه بوبشة إذا كان إذا مسوا سعداء نلقين إلى شدة ناقد ديوسين ودياس برا هم على كذا فيسبوك كجران كواركا أو دجال كجرين أو دق بحنين أو ورسن لجهلين إيه نمن ورسن ودياس برا هم مشاس مكر كود الشاب ود الشقيا وركاسان يلنا ما سمتك حقه هون نهري الله واجب كان قادنا النجو وحنا لكره قارتي حرا قار حريسة النجو حر من هاي ما سمني ضدك إسلام كان حرين حر نمذين ونتام معهن أنت الشباب قر حسين كسوس عضو رجع أنا جوررت أنك علنين برهن أو كسوس عضو أنا محاسك علنين كان فرت أنا كسوس عضو ما راح أنك علنين وروح واد داد نوال إسكفوا جاه بيرت بوتك موقت كيسنا مس أنت كل حد جرنان جيسان على كسو عنان أيضا على كل حونا النجا الشباب عند جان نجلا الحياة جيت هدو فولنا بكده بتجينا ملك هدو قلنا بكده بقلينا ديجان كسر إيجاب كسر سومالين وعادينا النجا وطلعن لين هاي نمك حبت دخيلايا أو دجال كجلايا أو ليجود هرايا أو شرفتين الدفاع عايا أو تنسومالي الدفاع عايا أو ضلك إنا حريان الربان هو إذكين إذكا أسواي وحكستا وحكستا أو إذ يرجي لنا يا أو خيرة أو قلبتون أسوى أوفي عن أنا جانا لك السجا يا إذك أنا الدجال كلا إذا كربا أنا جانا تلاذ أنا لك ربا إن هذا جا جوننا أو ضيع مننا أنا جانا لك هي قانا وحي تبره ومش هذا ومذا يسنا هاي ما أنت وحي كذا بيع وحن أم ذا يسنا هي واد دجال كا أنا جون الدجال شباب منا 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 عجية سكرنو منا قن قنين الكني قرية حاصل ربع هرت شباب إلا لا هذا ويلش هذا أنا إذا كواي نمنا واحد دهايا نمنا واحد دهايا قرية إن الدوكتا شباب و و و و ملو تبر لهم هاي شلي ملك الأسعدة والله أو بالله أو طلع شباب إذا كودي سعدة الجوران نغنيسين هذا شباب فيرستين شباب قف كلا أو إذا كأهين أو علي هاي والله بالله يطلع هاي نسجر دانيرتا دعك يركا أو بختك الدلدلة أنا لك أود لجننا إلهي أن كعب سنو ما أنت وحي كذب ماشان وحي مالي سومالي ورنا سقوط مدي دجالك شباب هرتيد ما محاسم دحويني ما جري دجالك شباب هرتيد ما ماشان مرصدة يهبر جدري أبقى الكوارك جرتين سببت أذو أركيسان سوما أنا حضن وحاسوتهين والشرف ما تغانيسين مس شرف درا غانيسين والله بالله تلها قبلها دتك ديجان كدجنا حوالي سومالي واسكو دليسا وانا شرفيهن شرفتنا شيادي منت عدل كدول غادينا اوكي انتي قبليه ما قيمة تريسا مس قيمة هذو كراو غاديسا انا سومالي انا سنكي نتاقيها ومدحي نتاقيها انا كل حجرنا ربناها ما نوفور ارسلين ابحنا أنجا وحنا لكربا وجد دحن إن تكون لمتان مربنا ومذا يسنا هدان مدحنا هاي إذكو إذن كي أنا إن مذودينا ربنا خيرا إذ رجينا هدي له يرادو من دوا إذ شيء أنجا معنى هذا قريها محاس إن الهوس جوجن ما هن مال كستو شباب جرو إلهو قدم ما ينقطو إلهو كسماء ما ينقطو إلهو علبور ما ينقطو عوسوين ما ينقطو مال كستو شباب جوجو نسينا ونوم أقوله أنا قلنا إنه أقوله أنا صح ماهن جيت كست إجاب كسان وسجلينا وأنا مهسنتين كوكلنا تيجي ماينو إذا كست إجاب كست أودت كان هل جميع شو جوجن واتجينا ولا علي أمر كارو واحد إلهي إلهي أديك يا إنتي واحد قال له هيا بموافق الله كلكو أديك يا إنت أنا جاي إنتي واحد قال له هيا بإلهي موافق أنا كلكو إلهي على وجه أنا جقول سيو حب بدن لقوم لقوم جوله استو حول بدن لقوم جوله استو موافقة لقوم جوله استا
ما تنا ميشان موافقية فرحدي رينا تالا إلهي موافقة فلوغ مدبايسيو إلهي عدو قواكات كان انت دمنا وعلم ترين إلهي لوغ مدبايسيو إلهي لوغ مدبايسيو مدبايسيو موافقة شلكو قولي ستين أيان ربنا هدلا انت دمتين تينا كل ما يسيرنا مال كستا عدد كايدي كم مدة هو غير كنا شلنا الدجال كايدي لقلي واحد قسيان أي قسيان سكستا واحد قسيان وايس كنا ما كان أضيع شا هو هدى ذل هلا ما تهدي إلى هيدو سيدنا نسكو غير دجال كوايس لقلناي وعبتهين قفك على مولاي سلقنا وهاو هاي موافقه هي هنا الى تاهينا دقال كان ان قالنا واحنا نتي دبابي قد ايه لغا تاغيين حدنا ايو الهي مرغاتي لوغا يهان ساس قوان ساي انا ننتي انت انا دمون اون دقال كشباب كليا سيدا شلعي ديو قهر سعوني اون دي دحسيحان ايني اون دي ابابول ايني oon baahidiina uga warqabnay oon bugtadiina uga warqabnay haddana inaan uga warqabnaan rabnaa hool idigu hoggaamino oon idii abaabulno oo meel kastoo kuwa adiga idiga midhu joogaan inaan tagnaan rabnaa haddii ilaahay idmo waxaan maantay maxaas idiigu sheegaynana meel kastoo dadka meesha taagan oo waxa idi quseeya oo ay quseeyaan ay joogaan waa tagaynaa haddii ilaahay idmo waxaan ka wada shaqay doonaa hadii aan la idmo walaal aan dhamaantahay inay isla ognahay oo wax kale ahayn oo shabaab inaan dalkan ka saarno ah cid kasta horaan uga saarno hadda deegaanka inta aynaan degannahay horaan uga saarno intiisa badan ama bariga hirshabeelle horaan uga saarno ama hiiraan ama bariga horaan uga saarno muslim iyo gaale ciddaan kaalmaysan karno inaan kaalmaysanno annagana aan muwaafaqadan shalay ku dagaal tegayna hadda aan muwaafaqadii ku dagaal tagno sidaan shalay yar iyo weyn iskula socono niba kaalintiisu u buuxinay hadda yar iyo weyn iskula socono niba kaalintiisu u buuxiyo sida aan ku soo heshiinay adigana idii sheegaynaa meel kastood joogtiin aan ka sheegaynaa sidaas way walaalayaal ninkii annaga laga mid biri wax kale aad ku aragtiin ama waxaas lagu ballamaa walaaxan ahayn oo dagaalka shabaab ahayna soo meelo kula noqnoqonaya shabaab oo taagan haddaad aragtiin war wixii lagu ballamay maahane waa dhihi kartiin waa mahadsantihiin mahadsantihiin ilaahay waxaan idiinka tuugaa kiinin ilaahay janno geeyo kiinin ilaahay degdeg u caafiyo kiinii loolnay adduunkan sharafaa laga rabaa qof walboo nool adduunkan sharafa ku rabaahe in adduunka ilaahay sharaf idigu siiyana ilaahayna idiga tuuba sharafka aan ku xaragoonayno oo soomaali ku xaragooni dhiirigelinta soomaaliyeed cadowga soomaaliyeed jabka koobaad kama hidiin haddaanla waxaan rabnaa inaad laba iyo saddex iyo afaraad ka qaadatiin ilaahay idmo dadka soomaaliyeeda idiga abaalhaya adduunka idiga abaalhaya dowladda soomaaliyeeda idiga abaalhaysa xaqiinana waa heli doontiin maalin maalmaha ka mid a haddii ilaahay idmo laakiin walaalayaal dadka qofa siyo wax idiigu sheega qofa meelow taleefonka soo dira xid ogaal maahan dabeed kala duwanow leehay beeran bislaanna lama cuno mugii la abuuro badelkeena ma kasado dadkii dagaalkii hadda faceki koobaad aan ku arkanay waxay warka ka bilaabayaan ee xaqiiba lama helin dagaalkii hore waaynsuxunayno dalka soomaaliyeed xuraynayno deegaanka ayn cadowga ka xuraynayna todoba saac oo maalinnimo oo jiilaala saddex bilood iyo afar bilood xooluhu joogeen oo bukur iyo teedaan gubi war cadowga looga daran unta u joogaa degmada maxaasada waa tayridii ka gooy lacagta koob shaaha lagu gadanaana taleefonada ku jirtaa waa ogtii war cadowga looga daran unta u jooga dad dad haya deegaana xawaalo
deegaanka xawaale inuu sameeyay shabaab oo uu xawaale la dirinay oo uu xawaale dilay qof aan garasiyo ka bixin anaga waxaan rabnaa adduunka inaan kaashano shabaab u kaashano dawladda Soomaaliyeed inuu kaashano dadka Soomaaliyeed oo diriska la lahayn inuu kaashano anaga rayna kaalitaayna ka buuxina rabnaa 2 iyo 2 iyo 3 sharafka Soomaaliyeed oo cadaw lagu wala dirraana anaga iskale Soomaaliya gol anaga keensanay walaan barinay maahan sharafka laga ciidin oo niman dagaalka oo loola geysanay naagiisii banaa ku jiraan walaal warkiisa meel buuga loo soo noqotaan tashanayna warkiisa ahaan waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin duqwa kaftanye tabi ma habar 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 kaftankiisii ka ala dayda haday kugu yidhaan in xogaa biyo lagu saa wax weyn baa waa lagu kordhistaa naagda lagu kordhistaa marka lib maahan waxaad ma maqlaydeen oo meelaha laga sheegtay meelaan sodhignay annagaa soo yeelnay waxaan soo go'aansanay walaxan al-shabaab inaan la dirirno adukuna aad mid ahaatiin meel kastoo joogtiin dadkiinaan anukuna aan mid ahaanoo anoon idigu abaabulnoon baahidiina ku daboolno walaxan ahayn oo ku soo ballama loo qarsan ama hadlow ninka ilaa ka imaan karaa ma jiraan intaasaan lagula shaqaynaysiin intaasaan kuwada shaqaynaynaa intaasaa ilaahayna lagu cafina ummadda lagu ogaani dowladda soomaaliyeedna lagu ogaani dadka soomaaliyeedna lagu ogaani walaalayaal waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin ammaantiin lasoo ma koobi karo waa idin jeclahay sharafka lagu xaragoona oo maxaa soomaaliyu iskugu imaani oo soomaaliya lagu maxaas iskugu imaani oo weligeen imaan oo qolo kasta rabto inay amni ka hesho oo qolo kasta rabto inay deegaankeedii uga duusho oo qolo kasta dowlad kasta rabto in ay dadkaa kaalmeyshato sharafkaas ilaahay weyn ka sokow nimankii keenayaatii ilaahow kiinnii dhitana janna gili kiinnii loolna sharafsi ilaahow kiinnii dhitana janna gili waa la dhimane ilaahow kiinnii loolna sharafsi sharafkaasaad leedihiin sharafkaoonaynaad leedihiin oola u bixiyo iyo xoog kastoo hadda u bixiyo qofka naftiisa bixiyey waayo qofka dagaalka kowgale kaalinta koowaad ninka qofka iskaluhu qofka bixiyey waay qofka naftiinaad bixdeen nafta haweynaha nafta haweynaha nafta haweynaha nafta haweynaha waxaan intaas ku dari rabaa annaga meel kasta waa tegaynaa intana waa ku soo noqonaynaa intii hadda baxda lama rabee oo hadda meel kale aada lama rabee intii joogtaa inay isla joogtaan rabnaa soomaalida joogta in lasoo dhaweeyaan rabnaa cadowga meelaha u jira in loo saaniyaan rabnaa annagana waa idigu soo guraynaa annagana meelaha kale cadowgu kasoo imaada ciidana ku abaabulaynaa adi kale furuntiin ciidana ku soo abaabulaynaa saasaan u soconaynaa guryahaynii kale aadimaynu mugu hadila waran haddii ilaahaydu waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin ilaahay muwaafaqa la siiyo ilaahu muwaafaqa la sii ilaahu midnimo la sii ilaahu shabaab laga guulay ilaahu gacantii koraydo lagu dar ilaahu walaalaan nahay oo cadabaan leynahay oo wax dhibuhu lama dhex yaalin ee rabbiyow waxaan rabna lagsii oo calooshayna lagu sii waa mahadsantihiin dhammaadtayna akhira.